madaxweynaha Puntland waxaan ka xumahay in aanu historiga Somaliland Protectorate iyo Somaliland-tii madaxa bannaanayd uusan midna wax kala socon taariikhdeeda. Haddaan dib u milicsado, reer Yurub waxay isugu tageen magaalada Berlin la yiraahdo 1884 Partition of Africa la yiraahdo. Dhulku meel kasta uu yaalla Partition of Africa la yiraahdo 1884 Berlin baa la isugu tagay. Waxaa lagu qaybsaday waxa la yiraahdo longitude and latitude oo ah dhigaha iyo loolka. Xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya maalintaasaa la sameeyey 84 ilaa 60 waa 74 sannadood ayay Somaliland hoos joogtay gumaysigii Ingiriiska oo la odhan jiray Somaliland Protectorate. Awowgay baa xuduud ka sameeyey 110 sannadood ka horaa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeyna ma samayn, Ingiriisna ma samayn. Soomaaliya ciddii rabta inay ka goodayo ka u taal, laakiin ciddii ka go'aysa ta meeshay leeyihiin ka goosteen dadkan se dhulkan leh iyagu waxay leeyihiin maya annagu ma go'ayno mar walbana. Waa mid waliba taariikh ayaan kugu daray anigu shirkii Burco iyo kii Boorama waa ka qayb galay labadaasba. Macnaheedu ma ahayn Soomaaliya sanaag dadka u dhashay ka qayb galay inay marnaba document saxeexeen in waddanka la kala gooyo, marnaba document saasa oo cid haysa ay soo saaraysa ma jirto. Danaysi iyo warnabad sidee lagu gaadhaa iyo war sidee balmadnimadu ku taagiyay noqon qadiyadu way ahayd, laakiin marnaba ma noqon waddanku ma raacsan tihiin inuu waddanku la kala gooyay. In kale anigu cali ahaan mar walba ka fikirkana waa ka soo horjeeday American Senate-ka laftiisan February 1992 qadiyadaa su-aasha haddaad i weydiinaysa uga soo jawaabay. Mar walbana fikirku waxa weeye cid walba danaheeda Ingiriis iyo Talyaani iyo Yurub oo dhan ba arlada ka tagtay iyadoo laleeyaxo annagaa rabna inaanu ahay ka talino. Awowgay baa xuduud ka sameeyey 110 sannadood ka horaa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeyna ma samayn, Ingiriisna ma samayn.